بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وحنا وناكسن دمان قيارتها ودي نغلا سقطا يدري كيمبا كسو دواada barnaamijkan waan ku eegi doono barnaamijka waxaan ku jeexjeexi doonaa xiriirka ka dhaxeeya shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Soomaaliya iyo waliba dagaalyahanada al-shabaab ma ogtahay daawada in shirkadda Hormuud iyo waliba Dahabshiil saamiga ugu badan inay leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab ma soo ogtahay dhawaan wasaaradda amniga iyo waliba wasaaradda warfaafinta shakhsiyaad ay soo bandhigeen oo ka dambeeyay qaraxii Soobe inay ka shaqeynayeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo waliba hotelka Jazeera oo labadaba uu wada leeyahay Axmed Nuur Cali Jimcaale milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud laakiin shakhsiyaad ay ku difaacayaan qaab qabiil Hormuud iyo Dahabshiil waxay sanadkii bixiyaan lacag ku dhow 1 milyan barsi aan wax dacaayad ah ama xaqiiqda jirta ee shirkadahaasi aan laga sheegin haddii Soomaaliya ay joogtid oo wax ay ka sheegtay Hormuud ama Dahabshiil waxaad qarka u saaran tahay in lagu dilo kambaniyada waaweyn Hormuud iyo Dahabshiil waxa shaqaalaha ka shaqeeya 95% ay ku biireen midowgii maxkamadaha dagaalkii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada iyo midowgii maxkamadaha waxa ka hoos dhashay dagaalyahanada al-shabaab shaqaalaha ka shaqeeya kambaniyadan waxa la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin intooda badan ama mabda'an ay aaminsan yihiin dagaalyahanada al-shabaab aan ku horumarno shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ka hoos dhashay shirkadaha kala ah Salaam Bank oo ah bangi lacagaha lagu kaydsado Taaj oo ah xawaalad lacagaha lagu dirsado iyo sidoo kale shirkadda korontada ugu weyn Soomaaliya ee loo yaqaan Somali Beko waxaana la sheegay howlwadeennada markii la shaqagelinayo shirkadahan in lagu xiro qofka inuu aaminsan yahay waxna ka yaqaan kutaabada wahaabiyiinta ama wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Wahaab oo ahaa wadaad xaq jir ah oo Sacuudiga ka soo jeedo taas oo lagu shaqageliyo shaqaalaha haddaba waxa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaan eegaynaa dhawaan wasiirka amniga ee dawladda Soomaaliya Ducaale wuxuu soo bandhigay shakhsiyaad loo qabtay qaraxii isgoyska Soobe ee dadka badan ay ku dhinteen isla maalintaasi 14 Oktoobar gaari nooha ah oo lagu qabtay danwadaagaha kadibna la qarxiyay oo waday shakhsi wasaaradda amniga ay soo bandhigtay waxaana laba nin oo kamid ah dadka la soo bandhigay ee kamid ahaayeen howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaana labada nin magacyadooda wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya ay ku kala sheegtay Muqtaar Maxamuud Xasan Garluub oo ahaa madaxii shirkadda isgaarsiinta qaybta ee Hormuud qaybta degmada Afgooye iyo sidoo kale Cabdiwali Axmed Diiriye oo loo yaqaan Cabdiqani oo kamid ah howlwadeennada sarsare ee qaybta Soobe shirkadda isgaarsiinta Hormuud haddaba labada nin ee Hormuud ka shaqeeyo markii laga soo tago waxa qaraxa gaariga noohada ah lagu qabtay shakhsi la sheegay inuu ka tirsanaa howlwadeennada hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho muddo ka badan 5 sano hotelkaasi ka shaqeynayay hotel Jazeera muddo dhowr mar ah waxa qarxiyay dagaalyahanada al-shabaab shakhsigan la qabtay ee lagu qabtay gaariga noohada ahna wuxuu kamid ahaa xiliyada qaraxyadaasi ay dhacayeen shaqaalaha hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho Xasan Aadan Isaaq oo ahaa ninka gaariga noohada lagu qabtay wuxuu kamid ahaa howlwadeennada hotel Jazeera Hormuud waxa iska leh Axmed Nuur Cali Jimcaale shirka ugu badan ee shirkadaasi haddaba yaa iska leh hotel Jazeera waxa ku magacaaban Axmed Sacuud oo la dhashay Axmed Nuur Cali Jimcaale haddaba maxaa kulmiyay Xasan Aadan Isaaq oo ah darawalka gaariga noohada waday iyo waliba labada howlwadeen ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee soo damiinatay gaariga xamuulka ahaa ee isku qarxiyay isgoyska Soobe kana soo damiinatay siinka dheer dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba aragtida ku aadan in shirkadda isgaarsiinta Hormuud 75% ay ka dambayso qaraxyada ka dhaca Muqdisho waxaana Hormuud iyo Dahabshiil lagu eedeeyaa inay u shaqeeyaan qaab maafiya oo kala ah ayadoona xiriir iyo gacan saar toos ah la leh dagaalyahanada al-shabaab miisaal ahaan markaan u soo qaadanno shirkadda Dahabshiil waxay maanta u taagan tahay booskii bangiga dhexe ee Soomaaliya ninka ugu sareeya koonfurta Soomaaliya shirkadda Dahabshiil wuxuu aadaa deegaanada al-shabaabku ay maamulaan jirib iyo waliba deegaanada kale istiraatiijiga ee al-shabaab ay joogaan laakiin wiilka ka shaqeeya ama islaanta ka shaqeysa gobolka Banaadir qaybta nadaafada ah haddii lagu arko goobaha dawladda ee ka tirsan sida Xamar Weyne Xamar Jajab Dharkeelle iyo wada jir al-shabaab way dilaan haddaba maxay tahay marka farqiga
ama xiriirka u dhaxeeya dahabshiil iyo shabaab dahabshiil aan raade hormuud iyo shabaab salaam bank iyo shabaab taaj iyo shabaab iyo Somali Bank iyo shabaab qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu dareemi karaa xiriirka qotada dheer leh ee ka dhaxeeya al-shabaab iyo sidoo kale shirkadahan waaweyn ee isgaarsiinta haddaba aan dhageysano wasiirka amniga oo ka hadlaya shakhsiyaadka qaraxa loo soo qabtay walow wasiirka afkiisa uu ka ilaaliyay in shakhsiyaadkan ay ka tirsanaayeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud laakiin shakhsiyaad Hormuud ku difaacaya qaab qabiil iyo waliba website-yo iyo warbaahin lacag ay siiso ayaa dhankooda markii wasiirka warkan uu soo saaray waxay sheegeen in wasiirka warfaafinta injineeriisow iyo wasiirka amniga Ducaale lacaga baad ah oo 50,000 ah ay ka rabeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud taasna ay keentay in shakhsiyaadkan ay soo bandhigaan oo isoo bandhigaan qaraxa soobe mas'uuliyiin sarsaro Hormuud ka tirsan oo magacyadooda la qariyay oo warbaahintu ay soo xigatay waxay dhankooda qireen in shakhsiyaadkan ay damiinteen shakhsiga gaariga waday oo ahaa kii isku qarxiyay hotel waa kii isku qarxiyay isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho isla markaana uu ahaa oo kaliya damiin soo damiintay darawalkii gaariga isqarxiyay Maaday Usmaan Xaaji labadan shakhsi oo Hormuud ka tirsan inay soo damiinteen oo kaliya haddaba qofkii soo damiintay gaarigii xamuulka ah ee soobe isku qarxiyay ma dambiila ama ma laha dambi waxa su'aashaas la weydiinayaa dadka Soomaaliyeed afgooyo si ay u bartaan dadka taariikhda markii ay 13 bishii sagaalaad waxa gaariga lagu qabtay siinka dheer waxaana gaariga waday Hussein Aadan Maadi waa ninka naftiisa xiligaha ah gaariga marka la qabto waxa goobta soo gaaray Cabdullaahi Ibraahim Xasan oo ah milkiilihii baabuurka marka ciidamada goobta ku sugan ay ku qanci waayeen milkiilihii baabuurka Cabdullaahi Ibraahim Xasan waxa goobta soo gaaray Abdiweli Ahmed Diiri oo ceelasha si weyn loogu yaqaano deegaankaas ceelasha asagana sidoo kale waa lagu qanci waayay Abdiweli Ahmed Diiri markaas kadib waxa uu Abdiweli telefoon u diray nin la yiraahdo Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ah nin si aad loogu yaqaan asagana ceelasha biyaha marka Mukhtaar Maxamuud Xasan ee ciidamada ku qanceen sidaasina baabuurkii kusoo shirkadahan Hormuud iyo Dahabshiil waxay bishii macaashaan lacag ka badan 2 milyan oo dollar raalina kama aha in Soomaaliya dawlad ay ka dhalato waxayna u shaqeeyaan sida maafiyada Talyaaniga oo kale shirkadda Hormuud waxa la sheegay in ay saami ay ku leeyihiin saraakiil sarsaro ka tirsan al-shabaab sida amiir ku-xigeenka al-shabaab Mahad Karkata iyo sidoo kale xogayaha gaashaandhigga ee ururka al-shabaab Cabduqaadir Kumandos oo kolkii hore ahaa madaxa sukuuradka shirkadii al-barakaat kana mid ah saamileyda shirkadda Hormuud waxa shir ku leh in ka badan 800 oo qofood kuwaasoo in badan oo kamid ah ka tirsan yihiin dagaalyahanada al-shabaab ama fikirka wahabiyada aaminsan waxa islaamiga ugu badan ee shirkadda iska leh Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ahaa madaxii shirkadda isgaarsiinta ee barakaat oo kol hore Mareykanka ay xireen kadib weeraradii diyaaradaha ay ka geysteen dalka Mareykanka laakiin sanado badan kadib dhawaan ayaa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waxa laga qaaday xayiraadda cunaqabateyntii saarneed wadaadkaas laakiin shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Dahabshiil waa hubaal in gacan saar iyo wada shaqeyn buuxdo ee la leeyihiin dagaalyahanada al-shabaab dad badan ayaa isweydiinaya maxay shirkadda Hormuud ay u hubin laadahay shaqaalaheeda kol hore madaxtooyada Soomaaliya weerar lagu qaaday waxa hogaaminayay howlwadeen ka tirsanaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay toogatay dawladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hormuud waxa u sahlan inay dhageysato taleefanada maxay u hubin laadahay shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkadaasi ka shaqeeya waxa dad badan ay aaminsan yihiin in al-shabaab ay ku dhisan yihiin raali ahaanshaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud haddaba la soco barnaamijyo kale oo ku saabsan shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya ka dhisan iyo sidaysan u rabin Soomaaliya inay dawlad yeelato